أعلن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسا سرر قرصون ورر دقدق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدن وقع سبتاي مع السند kusoo dhawaada warka subaxnimada ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gambeelka furu daa warkii ugu dambeeyay waa subaxnimo ahad aan qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah farmaajo xalmi iyo raba mis xog ayuu doonayaa inuu dalka ku qabsado jahwareer xoogan ayaa ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka waxaana qos laga istaagay in dawladda xilgaarsiinta ay xal u hesho doodaha isdiidan qeyladaanta siyaasiyiinta oo ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa daboolka ka rogay in dalka uu u gacan galay hoggaamiye macangag ah lehna dhaqanka litalis islamarkaasina doonaya in xilka si sharci darro ahi uu ku sii haysto dooda siyaasiyiinta oo marar badan shacabka aan xaqiiq u qaadan ayaa doraad mar qura la argagaxay markii ciidamo xooggan lagu soo daadiyey muqdisho si looga hortago bannaanbixii nabadeed oo horay ay u fasaxday dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina dhowr mar la baajiyey hase ahaatee dhowrkii mar ee la baajiyey ciidamo aad u fara badan halkaasi keentay hadal siyaasadeysan ayuu ku hadlay wasiirka amniga soomaaliya master xundubey isagoo ku micneeyey ciidamada kuwa sugaya amniga bannaanbaxa hadalkaasi ayaa mid xaqiiqda ka fog ah soomaaliya waxa ay wajihi doontaa waayo colaadeed shaki kuma jiro in ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay ka baxeen xeedaabkii dowladnimada waxayna si gaar ah ula safteen hoggaamiye wakhtigiisii dhammaaday oo macangag ah oo aan wax ixtiraam u haynin shuruucda dalka oo ugu horeyso dastuurkii lagu dhaariyey oo kutubka gacanta u saaray isla markaasina gebi ahaanba ku tuntay hoggaamiye farmaajo iyo ciidamadiisa ayaa u soo banbaxay inay dalka xoog ku muquuniyaan iyadoo weli dadka soomaaliyeed ka soo kaban dhaawacii mahadhada ahaa uu dalka u geystay maxamed siyaad barre oo qaraabo dhow la ah maxamed cabdillaahi farmaajo oo hadda soomaaliya dab ku sii shidaya isla markaasina si rasmi ah ayaa loo sheegay inuu ku socdo waddadii adeerkiisa lahu naxariistay siyaad barre si kastaba ha ahaatee macangagnimada iyo tanaasul la'aanta iyo sharci darrada oo filla soomaaliya ku joogo farmaajo ayaa siyaasiyiinta soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafidba waxay ku macneeyeen in dalka uu bohol ku ridayo dhadhaqaaqa xamar ka socda iyo ciidamada sida afduubka ahi uu ku haysto isla markaasina qof kasta uu u adeegsanayo xataa gabar soomaaliyeed oo boor soo qaadata oo ciidan ku dalbanayo macnaheeda waxay tahay in waddadii adeerkiisa ku socdo si kastaba ha ahaatee shacabka soomaaliyeed gaar ahaan reer muqdisho ayaa loogu fadhiyaa inay xorriyadooda u doodaan isla markaasina ay ka hortagaan dalka inuu dagaal sokeeyo ku laabto dhinaca kale dadka caabuqa 19 ugu geeriyooda soomaaliya oo aad u soo badanaya dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in 48 saac ee lasoo dhaafay ay diiwaan gelisay 191 kiis oo cusub oo ah dad laga helay cudurka caabuqa 19 warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in dadkaasi ay kala joogaan gobolka banaadir iyo somaliland gobolka banaadir waxaa laga helay 144 ruux somaliland 31 ruux jubbaland 16 qofood wasaaradda caafimaadka waxay sidoo kale sheegtay in 20 qof ay cudurka caabuqa 19 ugu geeriyoodeen soomaaliya 48 saac ee lasoo dhaafay taasi oo tirada guud ee geerida ka dhigaysa 294 qof dhanka kale waxay wasaaraddu sheegtay in xanuunka ay ka bogsadeen 31 qof taas oo tirada guud ee dadka bogsaday ka dhigaysa 3932 ruux soomaaliya ayaa tirada guud ee xaaladda caabuqa 19 ee ay ilaa hadda diiwaan gelisay ku sheegtay 8041 qof oo uu haleelay cudurka caabuqa 19 si kastaba ha ahaatee dowladdan markasta ku marmarsiyoonaysa in aan la bannaanbixi karin maadaama cudurka caabuqa 19 uu jiro ayaa xafiisyadooda iyo meelahooda qaar si caadiya laysku dhex fadhiyaa laysgacan salaamayaa hab laysa siinayaa shaah la wada cabayaa laysku neefsanayaa shaqaalihii dowladdii iyo madaxdii dowladdii haddii ay dhaqangeli waayeen shacab oo xamaalata ah miyaa dhaqangelin kara dhinaca kale golaha wasiirada oo shir degdeg ah ka yeeshay xaaladda abaaraha soomaaliya golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa shir degdeg ah ka yeeshay xaaladda abaaraha iyo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaraha iyo biyo yarida soo food saartay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed qadar ayaa kulanka shir guddoomiye waxaana warbixinno la xiriira abaaraha dalka ku soo kordhay looga dhagaystay qaar ka mid ah golaha wasiirada kulanka ayaa intiisa badan waxaa lagu lafa guray sida ugu dhaqsiyaha badan ee gurmadka lagu gaarsiin karo deegaanada gobollada dalka oo ay abaartu ka jirto xilligaani deegaan ka tirsan gobolka gado ayaa ugu weyn meelaha ay abaarta ka jirto iyadoo ay xukuumadda soomaaliya la filayo inay dhowaan gaarsiiso gurmad kala duwan oo degdeg ahi si dadka soomaaliyeed loo badbaadiyo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calaamada media
xog culus oo heshay calansida meediya mucaaradka oo awood military ka fikiraya iyo qorsho halis ah oo ay degayaan isla markaasina ciidan iyo hub ay ku urursanayaan si ay u difaacdaan naftooda iyo banaanbaxa la filayo in marka la soo shaaciyo midowga musharaxiinta Soomaaliya ayaa ka fikiraya tallaabo military oo qaadaan maadaama dhowr jeer dowladda federaalka Soomaaliya ugu awood sheegatay in ay ciidan u adeegsanayso banaanbaxa ay wadaan isla markaasina dhowr mar laga joojiyey hogaamiyaha musharaxiinta oo shalay ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay dib u dhigeen banaanbaxa oo maanta sabti ahay loo ballansanaa waxayna shaaciyeen in ay qabanayaan iyagoo awood military ahaan isku filan taas oo macnaheeda tahay in ay soo diyaarsan doonaan ciidan iyo hub aad u fara badan isla markaasina gebi ahaan goobaha ay ku qaban doonaan banaanbaxa ay la wareegi doonaan ilaa 300 oo kiiloomitir oo isku weerar ahi xog aan helnay ayaa sheegaysa in ay socoto qorsho musharaxiinta ay ku urursanayaan hub iyo ciidan aad u fara badan kuwaas oo ay kaga hortagayaan ciidamada dowladda ee markasta u soo baxa sidii ay uga hor istaagi lahaayeen mudaharaadka in ay banaanbaxas nabadeed ka dhigaan magaalada Muqdisho isla markaasina dowladda ku awood sheegatay hase ahaatee markaan waxay noqonaysaa in midowga musharaxiinta mucaaradka awood ciidan ay soo bandhigaan Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ah hoggaamiyaha midowga musharaxiinta lehna awood ciidan ayaa suuragal ah inuu hoggaamiyo banaanbax lagu wado inuu ka dhaco Muqdisho kaas oo laga cabsii qabo inuu isku dhac sababo isla markaasina halkaas dagaal culus uu ka dhaco hase ahaatee dulqaadka ayaa ka dhamaaday midowga musharaxiinta mucaaradka oo maanta nabadgelyada doonaya isla markaasina in badan laga baajiyo awoodna loo sheegtay hase ahaatee dulqaadki ayaa ka dhamaaday midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaasina shantooda farood ayay isaga celinayaan si ay dawladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyn u ogolaato in ay ciidamadooda halkaas keensadaan dawladda ayaa ciidankii ugu badnaa abid shalay dhigtay daljirka daasoon oo lagu waday inuu maanta banaanbaxa ka dhaco waxaana magaalada Muqdisho laga dareemayaa qalqal amni dhinaca kale xasan sheekh maxamuud oo baaq soo saaray kadib weerarkii la beegsaday luul yemeni qaraxii cusla madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo war qoraal ahi soo saaray ayaa ka hadlay weerarkii qaraxa ahaa ee ay al-shabaab xalay ku qaadeen magaalada luul yemeni ee magaalada muqdisho xasan sheekh oo ka mid ahay xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa marka hore tacsi u diray ehelada dadkoodii ku dhintay qaraxaasi oo ay al-shabaab sheegatay waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo wali ku xoogan gudaha magaalada Muqdisho waa nasiib darro in dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan la laayo waxaana ku baaqaya in aan u midowno la dagaalanka cadawga innaga oo isku tashanayna ayuu raaciyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaad 3 qof ayaa ku dhimatay weerarkani oo ismiidaamin ahaa waxaana ku dhaawacmay tiro kale oo intaas ka sii badan kuwaas oo isugu jiro askar iyo shacab sida warbixintii ugu dambeysay ka soo baxday sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yiri ciidamadii aad ku farabadnaa ee loogu talagalay inay banaanbaxa ka hortagaan maxaa al-shabaab loogu adeegsan waay oo shacabkani xasuuqaya halkaasi far weyn ayaa ku godan dhinaca kale xog culus xubno qaraabo la ah Rooble oo ku fashilmay qorshe ay damacsanaayeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la isku dayay in awood loo yeelo isla markaasina lagu qanciyo qorshe uu dhexda ugu jiro go'aanada masiiriga ah ee hor yaalla isagoo ka madax bannaan madaxdooyada fila Soomaaliya balse waa lagu fashilmay xog ay heshay calansida meediya ayaa lagu sheegay in xubno isugu jira xildhibaano iyo aqalka sare ganacsato ay isku dayeen inay awood u yeelaan Maxamed Xuseen Rooble balse oo qorshahaasi fuli waayay wax walba waxay fashilmeen shirkii wajiga saddexaad oo ay yeesheen Rooble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka Qamistii ayaa la isku arkay hoteelka ugu yaala gudaha magaalada Muqdisho midowga musharaxiinta ayaa soo jeediyay qodobo adag oo ay hor dhigeen Rooble balse uu go'aankeeda qaadan waayay midowga musharaxiinta mar walba waxay ka qabeen tuhun weyn awoodda uu yeelan karo Rooble balse xubnahan qaraabada la ahaa ayaa guddoonka sare ee midowga ku qanciyay inay shakigaas meesha ka saari doonaan balse qorshahoodii 7 maalmood magaalada ku xasiliyeen xubnaha la sheegay inay isku dayeen Rooble inay ka dhigaan ra'iisul wasaare adag waxaa ka mid ahay Mahad Salaad oo ah xildhibaan aqalka hoose Yuusuf Geelle Ugaas iyo Cabdi Qaybdiid oo ka tirsan aqalka sare xildhibaan hore Cabdi Saabir Nuur ganacsade Liibaan Axmed Xasan iyo xubno kale oo aan magacyadooda bannaanka la soo dhigin xubnaha waxay doonayeen in Muqdisho uusan ka dhicin wax qalalaasa ahi sidoo kalena uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilhaynta la wareego waxyaabaha hor yaalla sida hirgelinta doorashada qaatana go'aanada uu xaq u leeyahay jawiga siyaasadeed ee Muqdisho oo muddo ka badan 7 xasilneed halkeedii ayuu xaalka ku laabtay
iyo sidii uu ahaa 19kii Febraayo lama oga waxa xiga ee dhici doona iyadoo beesha caalamka laga sugi doona tallaabo kale oo ay qaadaan. Si kastaba ha ahaatee, midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa iminka uruursi ku jiro hub iyo ciidan aad u fara badan sidii ay bannaanbax kale u qabsan lahaayeen. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqda ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.